600 konton kun oo bir oo u dhiganta ha dhowr iyo 10 kun oo dollar ayaa laga baxay miisaaniyada degmada Danood ee gobolka Wardheer. Waxaa lagu talagalay lacagaha sida yaatirka iyo shidaalka ambalaaska degmada Danood oo hadda gabi ahaanba halaysan isla markaasina gabtay intii yareed ee dadku ay ku qabeen. Haba yaraatee ma jirta lacagahaasi mashruuc loogu magacbixiyey oo qalaylka loogu xiray malaayiin bir oo Danood soo baxda sanad walibana warqada cidla ah oo la xarxariiqay ayaa lagula baxaa sida hadda ka muuqata dokumentigan idin muuqda. Lacagtaasi waxaa iska kaashaday oo dhacay gudoomiyaha degmada Danood Kifaax Saxane, madaxa xisbiga Jaamac, iyo madaxa xafiiseedka maaliyadda Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Sidoo kale xisaabiyaha degmada Cabdimaalik Cali Khaliifa oo ah qofka magaciisa lagu dhacay lacagtani ayaa falkani qayb ka ah. Degmada Danood haba yaraatee ma jirto hal mashruuc oo la taaban karo oo waxtarkiisu muuqdo oo dowladdu ka hirgelisay marka laga yimaado guryihii Cabdi ilay dhisay sannad walibana magaca Danood waxaa ku soo baxa malaayiin bir, kuwaasi oo 4 damiir laawe ee kolba markaasi jooga ay dabka ku shubaan ama ku qayilaan. Waxaa cillad farsamo ku timid ambalaaskii Danood iyadoo maraysa meesha lagu magacaabo Cag oo aan sidaasi uga fogeyn degmada Danood. Nasiib darro markii lacagteedii loo doonay ee loogu tagay magaalada Marsin oo bangi u ah degmada dhan ee Danood, waxaa la sheegay in lacagtaasi ambalaaska lala baxay. Qolihii bangiguna waxay soo bandhigeen warqadahani lagula baxay lacagta iyo raggii la baxay magacyadooda. Sidoo kale waxaa la sheegay in raggaasi hadda ay ku qayilayaan ama joogaan magaalada Jigjiga. Danood ma laha wadooyin, ma laha xarumo caafimaad oo tayo leh, ma laha layd, ma laha biyo gelin oo dadku tunkay ku soo dhaansadaan, ma laha bangi oo Marsin oo qoraxay ayaa bangi u ah. Marka xagay martaa sannad waliba malaayiinta dowladdu ugu talagashay degmada Danood. Ugu dambeyntiina ambalaasta keliya ee degmada Danood marka ay bukaanada ka soo qaadayso qabaleeyada lacagta ka qaadan jirtay shacabka danyarta, lacagteedii dowladdu ugu talagashayna sidaasi loo burbursaday ee loo cunay, hadda gebi ahaanba way hawl gabtay oo way fadhidaa. Wax badan ayayna u qaban jirtay dadka danyarta ah ee jeebkooda isticmaalayay, fadlan ciddii damiir wadaninimo ay ku jirto ha u gurmata degmada Danood hana laga gaadho damiir laawayaasha.